kulan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose ee degmada gaalkacyo iyo golaha deegaanka ayay kaga soo horjeesteen waraaqad uu xaafxilka kaga qaaday maamulka degmada isla markaana uu ku kala diray golihii deegaanka degmada gaalkacyo wuxuuna sidoo kale ta magacaabay maamulka meelgaara guddoomiye ku-xigeenka degmada gaalkacyo cabdiraxmaan maxamed axmed oo warbaahinta kula hadla xafiiska dowladda hoose ayaa waxaba kaban jiraan ku tilmaamay waraaqadda ka soo baxday xafiiska axmed ducaale geela xaaf wuxuuna uga digay qaska iyo foodada uu ka wada magaalada gaalkacyo isagoona bulshada magaalada ugu baaqay inay ka shaqeeyaan amniga iyo horumarka magaaladooda dowladda hoose ee degmada gaalkacyo waxay ku timid nidaam sharciya 72 xubin golo deegaan ah oo laga soo doortay 4 xaafadood ee gaalkacyo ayaa doortay maayarka iyo ku-xigeenka degmada gaalkacyo si sharci iyo nidaam ah waxayna ku timid dowladda hoose degmada gaalkacyo doorashadaas waxaana ballan qaadnay oo shacabka u ballan qaadnay in aan gaarsiino tii nala ku doortay mid lamid ah oo aan bulshada gaarsiino sidii aan ballan qaadnay doorasho xor iyo xalaal inay ka dhacdo degmada gaalkacyo la qabto nidaamkaas dowliga ah iyo sistamkaas dowliga ah ee lagu soo dhisay maamulka degmada gaalkacyo waxaan rabnaa sidii nalagu igmaday inaan ugu shaqeyno bulshada ugu adeegno nidaamkii maamulkii naga horreeyey uu soo gaarsiinay inaan maamulka naga dambeeya gaarsiino haddii ilaahay idmo sidoo kale waxaan u sheegaynaa bulshada reer gaalkacyood in maamulkii degmada gaalkacyo uu shaqaynayo sida ujeedaanba xafiiskii baan joognaa shaqadeenna caadiga ah howl maalmeedkii aan wadnay aan wadaa xafiisyada waa shaqaynayaan bulshada sidii baa ugu adeegaynaa siday ay nasoo doorteen oo ay nagu igmadeen xilkaa nagu dhigteen baan ugu adeegaynaa ilaa aan ka gaarsiino ballanqaadkii ahaa in ii sheegee aan gaarsiino nidaamkii doorashada ahaa oo broseskiisu mar hore bilowday socdana hadda waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa ii sheegay waxaa waraaqda la sheegayo inay xalay ka soo baxday xafiiska axmed ducaale waxaan leenahay magaalada gaalkacyo uma baahna buuq shaqsiyad uma baahna waan la talinaynaa ani oday weeye waxaan leenahay arrintaas maahan mid habboon maahan waxaan ugu baaqaynaa shacabka gaalkacyo mar labaad iyo mar saddexaad inay dowladnimadana taageeraan xasiloonidooda iyo amnigooda inay ilaashadaan sidoo kale waxaan u sheegaynaa dadka cabashada ah ka cabanaya ii sheega dhismaha maamulka galmudug waxaan u sheegaynaa gaalkacyo maahan meel fooda maahan waxaa la rabaa qofkii cabasho qaba ha tago caasimadii dowlad goboleedka galmudug dhusmareeb oo shaqada doorashada socoto cabashadiisna ha u gudbiyo wasaaradda arrimaha gudaha oo madaxweynaha ugu wakiishay inay shaqadaa qabtaan maahan gaalkacyo meel foodo maahan meel cabashona maahan waa degmo ka tirsan degmooyinka galmudug marka waxaan u sheegaynaa dadku cabashadooda inay la aadaan caasimadii galmudug dhusmareeb waana mahadsantihiin.